barnaamijyada Facebook bil walba waxaa adeegsada balaayiin qof, taasoo la micno ah in maqnaanshuhu ay taaban karto qayb weyn oo ka mid ah dadka ku nool dunida. Cilad labaad ayaa mar kale soo wajahday kadib markii dad badan oo isticmaala adeegyada Facebook uu xal u shaqayn waayey, waana ciladii labaad muddo hal toddobaad gudahooda qabsatay shirkadda. Facebook ayaa qiratay in isticmaaleyaasheeda adduunka oo dhan ay mar kale dhibaato kala kulmeen marin u helidda adeegyadeeda muddo saacadaha, sababtuna ay tahay in isbeddel lagu sameeyey nidaamkeeda maalmo un kadib markii cirad weyn ay sababtay isticmaalka aaladaheeda. Raaligelin dhaba ayaan siineynaa qof kasta oo awoodi waayey inuu galo alaabteena labadii saacadood ee lasoo dhaafay, afeenka Facebook ayaa u sheegay wakaaladda wararka AFP. Waan hagaajin arinta, wax walbana waa inay si caada ku soo noqdaan. Raadraacaha maragtida Dhan director wuxuu muujiyey dilaacyo ku saabsan gelitaanka ama adeegsiga Facebook iyo shabakada Instagramka ee sawirqaadaha, iyo sidoo kale messengerka WhatsAppka oo bilaabmay qiyaastii 3 saacadood ka hor. Facebook ayaa dhibaatadan u sababeysay isbeddel qaabeynta iyo aaladaheeda xisaabinta, waxayna sheegtay inay saameyn ku yeelatay isticmaaleyaasheeda shabakadaha bulshada ee Instagramka, Messenger iyo goobaha shaqada. Dadku waxay ku qulqulayaan Twitterka si ay u muujiyaan jahwareerka jira. Boqolaal milyan oo qof ayaa awoodi waayey inay galaan Facebook, Instagram iyo WhatsAppka in ka badan 6 saacadood isniintii, taasoo hoos ka xariiqaysa in ku tirsanaanta adduunka ee aaladaha ay leedahay shirkadda weyn ee Silicon Valley. Haajir Abduqaadir, RTN TV, Muqdisho. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Macmiil, ma ogtahay shirkadda Dahab Shell ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-Dahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba, Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda. Haddaba, sidee ayuu u shaqeynayaa applicationka Dahab Plus? Gal App Store-ka ama Play Store-ka mobile-kaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dago isdiiwaangeli adigoo raacaya weydiimaha isdiiwaangelin, ugu horeyn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara, ugu dambeynna geli nambar sireedkaaga e-Dahab. Intaasi kadib, caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawilaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahab Shield. In ka badan 126 dollar oo caalamka ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee e-Dahab iyo bankigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus adigoo dhammaanba xirmooyinka ku hadalka, adeega muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Markasta iyo mal kastaba, ku isticmaal applicationka Dahab Plus.